بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. والله سبحانه وتعالى تشكتان بإله سبحانه وتعالى إذا كان ما يلو عدي لبنبك الله كقاضو عدي دل الله ووفيه انت بغان الله ديقو انت بكتا الله بكسيو انتي دي متى الله ونحرسته والدين تين الله ونحرسته نغان الله نوغده ونحرسته دالك دين تا داتك اي دولة دي مدبا إله سبحانه وتعالى هلو بدبادي وحان مغلي كري وحان مغلي كري حدا دمع دينا تقرح عد او مالنا ودرار جوكتا صعب سارتين حتى كون شخي ميسو إله سبحانه وتعالى حكومة هتسيها dadki intaan ugu haye been baad sheegaysaan been baad sheegaysaan runtii arkeen waxaan akhriyay sanad iyo barkor xilligi la bilaabay sheekadii macwisleyda iyo abaabulkii la dagaalanka argagixisada baa waxaan sheegnay ciidamada in lagula dhex jiro musuq aad iyo aad iyo aad u baahsan waxaan sheegnay bariis buurbuur in loo keenay iyadoo lacag laga seef garaynayo waxaan sheegnay faqad iyo dhan la jaray waxaan sheegnay in garaamaadkii la siin jiray oo extra ah laga jartay waxaan sheegnay ciidamadii Ethiopia ciidamadii Imaaraadku u tababartay oo 10 kun ah waliba details baan sheegay $9 ba maalintii la siiyaa $9 $8 iyo 10 senti in la iyo waliba dheeraad in la cuno oo la xaday waxaan sheegnay guriga madaxweynaha inay ka bilaabato boobka lacagta ciidamada ilaa imaaraadku uu markii dambe kaba joojiyeyba bixintii ciidamada lacagta uu siinayay maanta maxaa soo baxday wixii aan sheegayn oo dhan ay runahayeen dowladda maraykanka ayaa waxay gacanta ku haystay ciidan yar oo tababaran oo elite ah oo la yiraahdo commandos oo lay banab ciidankaas oo aad loo tababaray waxaa lala dhexgalay musuqii maxaa yeelay waxaa la yiraahdaa urba urka ka horreeya saanqaadkiisu leeyahay geela duqdiisu durduriso aarankiisa maxaad moodaa haddii madaxweynihii reerkiisii ay contract ku haystaan musuqna kula dhex jiraan ciidamada cuntadoodii iyo raashinkoodii iyo calafkoodii maxaa diiday askariguna waxado saraakiishan hadda la xirxiray oo leeyahay danab waxay ka tirsanaayeen ciidankii maraykanku tababaray dhaqaalaha badanna geliyey aad kana loo tababaray hubka fiican haystay ciidanka iyaga ah oo dhaqaale fiican la siin jiray cunto wanaagsanna la siin jiray waxay dowladda maraykanku kula shirtay ninkii ganacsadaha ahaa oo aan hore u sheegnay Abuukar Muxyiddiin oo ahaa nin hadda koor ku eedaysa inuu shabaab yahay weligiisna caan ku ahaa boob iyo dhac iyo musuq madaxweynuhuna keensaday say wax isula dhacaan oo isula booban uu u keensaday ilaa shimbirba shimbirkiisu la duulaayay ayay waxay kula shireen Nairobi waxay u sheegeen inay ka joojiyeen ciidankii dhaqaalihii ay siin jireen oo dhan wixii hadda ka dambeeyana laga rabo iyagu inay qaataan dhaqaalahaas bixintiisi laakiin waxay ugu sheegeen isaga oo aysan madaxweynaha ugu sheegin wasiirka garshaandhigana ugu sheegin waxa kale ma aha isagana waxay u sheegayaan inay og yihiin inuu khaa'in yahay inuu toog yahay inuu boobayo hantidii askarta waxaan idiin sheegay askartii in badan oo ka mid a in lagu laayay si garaamaadkooda iyo lacagtooda loo cuno meelo daran inta lageeyay lagu gufeeyo gaaskii laga khiyaamay shidaal askari ahaan shidaal haysan oo dagaal ku jira idinku bal meel geeya saddexda caananuug meesha uu ku dhimanayo meesha caws weyne iyo galcad iyo balaayadu ka dhacayso oo lagu baabiinayo ciidamada oo kuwii danab lagu laayay yacnii mishinka oo ah in gudaha laga sheegayo dhibaato ciidamada ku dhex jirto balaaya ay ku dhex jirto mahad salaad iyo intay tagaan meeshay tagaan bebel ka dhacaysay waxaa u dheeraa ciidankii oo dagaal ku jira oo loo diidayay shidaalka marka baabuurtii waxay uga carareen waad aragteen caws weyne wixii ka dhacay baabuurtii waxay uga carareen shidaal la-aan baabuurkii meel la gaari mayo xoogaa goor socdaa la qabsanaya marka waa inay ka cararaan oo ka lugaya waxaa loogu daray in gebi ahaanba laga joojinayo kan waa kii maraykanka laga joojinayo ciidankaas dhaqaalihii la siin jiray waxaa ka horreysay oo scandal ah oo ceeba oon hadda ka hor sheegay ciidanka Eritrea sababta uu madaxweynuhu suuqa ugu sii daayay oo u fasaxay wax kale ma ahayn
toban milyan oo dollar oo cash ah oo uu soo siiyay afwarki oo uu yirwaa kan ciidanka sahaydoodii labada saddexda bilood ugu horeeyo aad idinku adjustmentiga sameeyaysaan si aad ugu soo dartaan mushaarka toban ka milyan si loo qaata ciidanka loo kala cayiray waxa sadan waa sheegnay annagu waliba afgobaadsanayna maanta iyagii baa qirtay oo soo qoray oo warqad ku soo qoray wadarkiiseen ciidan dhoofayo bac wata wadarkiiseen baco marka ciidanka imaaraadka iyo kan eritrea iyo kii darab iyo kii sneba kulligood la musuqayo oo waxoodii la cunayo weligii ma maqashay odawaaba lacag cunay miyayna kala xigaan ma kala jecelnahay isaga iyo kanada jooga mise iyagaa ilmaadeera oo iska kaa xiga maxaanu midna uga aamusnayn isagoo dowladdan hadda joogta u shaqeeya oo raalli uga ahayn oo u taageersanayn oo u garab istaagaynay midna aanu u leenahay war ninkan daalinka ummadda laga qabto labada qof baa kala duwan ninna nin daacad u ahaa askartu jeceshahay waad arkayseen madaxweynintu ka maarmi waayey iyagoo uu booskiisii ka qaaday inuu ku soo celiyey sababtu booska uga qaadayna argagixiso la dagaalan ma ahayn maxaa yeelay isagaaba furinta ku jiray xabadda xataa riday askarta geeskooda ka dagaalamay markii jeneraalkii taliyihii ciidamada oo dhan ahaa uu ku garab taagan yahay moolalka uu intee noqonayaa marka la askari taha cirkaasu galaya iliidkii raggii ugu sarreeya baa ku agtaagan dowladda oo dhan ninkii ugu sarreeya baa ku agtaagan oo dagaalka kugula jiro furinta ee hogaaminaya dagaalka makaasay ku dhici jireen ciidan uu wato al-shabaab ma soo ag bari jireen ma imaan jireen waa maya maxaa isbedelay waxaa isbedelay madaxweyne xasan sheekh waa business iyo qabyo uu rabo inuu dhammaystiro oo gurigiisa iyo awlaadiisa iyo xaasaskiisu ay sidii yabaacdiisa u yaacayaan aysan waxba la harayn wax xishoodan aysan jirin markaasuu inta kusoo hor istaago buu wuxuu ka oranayaa musuqa ha la joojiyo waxaan ka yaabay madaxweynuhu baraha bulshada uu dhegeysta aad buu noo dhegeystaa kelmadaa ku celceliyaa jirta gacan daahiraa wax daahirisa isagiyo isticmaalaya rarka gacan daahiraa wax daahirisa adaa lagugu talagalay madaxweyne mararka qaarkood waa shakiya waxa jiraa madaxweynuhu stable ma yahay mentally war ninkaani mentally stable horta ma yahay wallahi waan ka shakiya maxaa yeelay isagoo musuq bartankiisa ku jira buu wuxuu kuleeyay musuqa ha layska ilaaliyo isagoo qaadka isagu la soo dega buu inta booliiska u khudbeeyo xere qaadka ha layska ilaaliyo oo yaa usoo dejisay oo kaa cunaya haddaad askartii kaa gadan lahayd leedahay iska ilaaliyo maxaad se u keenaysaa adugu maxaad uga shaqaysataa qaadka maxaa khasnada dowladda mariyey min ra-iisul wasaare ilaa madaxweyne waxaa la boobayaa dhaqaalihii khasnada ku jiray khiyaano biil baasaa loo dirayaa biil baa la dirayaa waxaa lagu soo eedeeyey ra-iisul wasaaraha nusaac uu ku maqnaa aadan yabaal inuu $150,000 wasaaradda maaliyadda usoo dirsaday biil ah maxaa ka jiray aadan yabaal ma dahab baa laga cunaa dahab diyaaraddu dahab bay ku socotaa ilaa ingaas kuma socotee aadan yabaal oo nusaac jirta ya ma arkaysaa waa dhammaan kan ra-iisul wasaare ku-xigeenku si ay tahayba u biilayaa dowladda ugu dirsanayaa dhagdhag iyagoo $50,000 oo budget ah qaata oo kharashka iyagu cunaana iyaga la siiya bay waxa ay ku darsanayaan midkii kale oo ka baxsanba askarti lacagtoodii baa laga jaray hubkii baa laga khiyaamay rasaastii waxaa laga khiyaamay rasaastii waxaa laga khiyaamay shidaalkii dhulkaa la dhigay markaasaa cadowna afka loo geliyey meelo cidlaana la dhigay nag baa laga dhigay burburka waxaa u dheer morali waa dhinteen waan idiin sheegaa dakoor caruurtoodii waa baahan yihiin hadday dhintaan daqiiqadaasa ugu dambaysa laysweydiin maayo magdhow ma leh reerkoodii waxba la siin maayo mushaharka maalintaasaa laga jaranayaa ma ujeedaa maxay ku dhintaan ii sheega waxay ku dhintaan meeshii ay qabtaan oo ay ka kiciyaan bari baa laga saarayle uga soo baxa maxay ku dhintaan waxa la yaab le wey waxaan aad ugu faraxsanahay cunaqabataintii hubka hadda ka hor baan sheegay iyo dayn afiskii inuu ilaahay ka badbaadiyey dowladdan dowlad musuq ah dowladdan dowladda musuqaa la yidhahdaa inuu ilaahay ka badbaadiyey rabbi subxaana wa tacaala dayn afisku wuxuu dhammaan lahaa may 15 baa madaxweynaha xilka lagu wareejiyey oo ku guulaystay march 2023 sanadkii dambe waa 7 biloodoo xagga ah iyo 3 bilood xagga ah 10 bilood baa ka dhimanaa si uu u jiidayey oo u jiidayey oo hadda dib loogu dhigayey baa december last year la cafiyey ilaahay baa naga badbaadiyey
هدي تن لغودي سلها دين عفيسكا اي ان دولد دي هوري اي accountability وحان دين شاقي اريبوركا اي دكادة او ميلاها دخلق او بادن دولد كاسو قال او اها دخلقنا او اسعودي سي حولية سند بسند كادم ايو دبل نقوني او دبل نقوني افر بقول ايو قداديع مليان بوها هادنا بجت كودي لابا بقولو كنبو لابا بقولو مليان بو ديبو نقوني half بي ترين 400 half بي ترين ماشي كر او اسعودي إني مسوقين دكدي يأربور كي بوجي مدحوين ويلال يريرو السجر غير كيسة أو مسوق وجيستي العقد عن الغبار مالي العقد دخل وكسر كل شيء الدولة أوردن إن لك هي تارجدي إن لقاتي مالور يعني واحد ولا بين دبلو عشدي والجو اللي يحل اللي يهرع قبيه وهي عادي ها اللي يقاني وهي اللي قصو قد بيرن إذا ما لانو واحد كجبت بعدين ومشهر كذا كهران و بيومتريكي اي جلسي دولتي دولتي كوريسي او قفل بالتليفون كيساي اوتوماتيك او غدا ايسو انا لا تابن كرين دين عفيس كوا فشل منها حقيقة هدي دولتي لو قيمه سيدو كلنا هبكا يا رصاصة انت لك كيما دالكا باقا عن شعب لقليا يا داد قارة موجودة وابابي الهي مركا الهي سبحانه وتعالى بكبت بادي انت صو عيدنا او هدا اي دانا قد بيسو اريتريا اي كوشك تو كوريسي امارات وكسي وريو كوحيكي السنين أي كهجتي والله بابي مد بيقرتين أنت كلنا أجاده وحن دين شيء نوهرن وحن وجرا سمن هنتي آد وأدق والنبي صلى الله عليه وسلم ويري سيأتي على الناس سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الخائن ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين ويتكلم فيها الرويبضة قالوا وما الرويبضة يا رسول الله قال رجل تافه في أمر عام أما يتكلم في أمر العامة وحيوان دون السنوات لياب له وددك دقره والسره وعقلية كقالة سنوات كاسمرك يمالان علامات كساعدة كمتا قفكي صادقها وحال لي بين تاوي ورنت شيء قفكي رنت بنت الشيء هنا ورنتي سبال ليه كان خائن كابل امين يا له ورن كان امين كان وحله لا حلقه صار ماشي ما فينا ان وحا وير صلى الله عليه وسلم ان وحا حلي دونا هو يبيضه كوير يربى حلي دونا هو يبيضه مركا سالي هو يبيضه بحيط وير وقف عقل لهين او مسكعده كمرن وهدنا ارمى عام كابي ودد كون خسيه دوله دنيويه وحي غانت او جيرتا رجال تافهين وحيين الرقم ما بكلت علبة عيبتها ما نكرتوه